محمود علي سلمان رماح حقيها أريمها جدها حسب عدالته يدريال كوعد وما أنت كمدها مرت شرف تلاجوس عزومي شروينا لحد حسب كل مية وما أنت قلن كي وراك فرمي جدها مجالدة بورما مركي فروتان كشركة وصورنا مع ذي وحور باهنت الله حلاي حقيها أريمها جدها حسب عدالته يدريال كوعد يسقون سوي نوقحه ورما يشروينا هسي لاجوس عزومي يوح يابي وجوس أركي شركة سي وحنا وتلمامي أنا حسب كوعد ayaan lagu soo casuumay shirkan oo runtii muhiimad gaar ah ay dalkan u leeyihiin xisbiyada qaranku sidii caadada ahayd ayaan lagu soo casuumay oo deetartan baan naga dhaxeeya marka dawixii dhalinyaranu halkan ka aragno kaayagaanu ka ilaalin doonaa inaanay imanin maalintan oo annaguna qabsanayno shirweynahayaga ama shirka golaha dhexe xisbiga ruwaynaha uu qabtay xisbiga kulmiye ee golihiisa dhexe waa sidii awalba caadada ahayd ee xisbiyadu ay u qaban jireen xisbiyada kalena ay uga soo qayb gali jireen iyo guddida diiwaangelinta iyo marti sharaf badan baa runtii timi waxaa runtii aad iyo aada muhiim u ah xisbiyada qaranku waxa weeyaan jaranjaradii siyaasadda laga soo fuulay ha noqoto kursiga madaxweynaha ha noqoto kuraasta baarlamaanka iyo kuwa deegaankaba sidaa daraaddeed xil weyn baa saaran xisbiga maanta talada haya ee kulmiye in qaabkii uu ugu talagalay ilaahay uu naxariistay maxamed xaaji ibraahin igaalo seeskan inoo dhigay daahir riyaadeena uu hirgeliyey ee dimuqraadiyadda yaree maanta aynu ku naaloonayno ee dunida oo dhammi runtii nagu majeeranayso waxaa maanta jaaniskii haysta kulmiye inay halkaasi ka sii qaadaan in ay dhisaan xisbiyada qaranka oo weliba koodu uu ugu horeeyo oo aanay noqon un kursiga loo tartamaya ka madaxweynaha un ee ay noqoto in doorashooyinkii kale ay qabtaan waa kubad hortaala waa dhaliil uu yeelan doono xisbiga kulmiye isaga oo hore dub ugu dhigay ta deegaanka iyo tii baarlamaankaba muddooyinkii hore soo socotay maantana ay taagan tahay 2019 in la qabto doorashadii golaha baarlamaanka waa ogtiino 15 sannadood bay fadhiyeen waxaan ku dhiirigelinaynaa hoggaanka xisbiga kulmiye inuu ka waantoobo dubudhaca doorashooyinka dubudhaca doorashooyinka inay ka waantoobaan oo ay ku dadaalaan waa ogtiino sannadkan saddexda xisbi waxay isku raaceen in 2019 doorashooyinka ay qabsoomaan baarlamaanku inay qabsoomaan cidda fulinta leh ee looga baahan yahayna waxa weeyaan xukuumadda maanta ka dhisan xisbiga kulmiye waad salaamaya gudoomiye shirka waad ka soo baxdeen waa laydinku marti qaaday bal haddaad noo soo koobto gudaha maxaad ka soo aragtay wallaahi waxa weeyaan dee qaabkii dee ay shirarku u socon jireen ayuu shirku u socdaayo taa dee waa naga hambalyaynayna xisbiyaduna dee waa waxyaabo badan baa dee ka dhexeeya waa waxyaabo badan oo dee aanu kaga faa'iidaysanaynaana runtii way jiraan sidoo kalena mar aan weydiinay waxyaabaha uu kaga duwan yahay shirarkii xisbiga uu kulmiye uu qabsan jiray markii uu ka tirsanaa xisbiga iyo shirweynaha hadda uga socda magaalada boorama xisbiga kulmiye ayaa waxa uu tilmaamay wallaahi waxba kama duwana waana waxyaabahan iminkadan rag badan oo fadhiya unbaa dee xilku kulmiya waad garanaysaa oo rag badan oo xisbiga aad iyo aad ugu cadcada ayaan maanta saacadda runtii ka muuqanin xisbi kalena gelin waxa weeyaan inay kaadirro xisbi abuurmaan taan leenahay kulmiye maanta jaaniskiibu haystaa ee ha sameeyo xisbiyada kale laftigoodu waanu haysanaa waa in ay noqotaa xisbinimadu wax qiimaheeda iyo qadarinteeda leh aanay noqonin wax maalin lagu guuro oo nin kursi ku doonayo waa inay noqotaa wax ku salaysan mabaadii da xisbigu uu bogaagta ku qortay oraa waanu caddaysto waxaan idhi anuu xilku kulmiyaan ahaa soo maad garan taageerana waana rag badan oo iminka taageerayaala waan xisbi ahayna runtii way joogaan waxa weeyaan markaa inay kala baxaan kaadirka xisbiga maaha wax dhee ciyaara runtii yaa
xilku kulmiye ama xilku uud ama xilku wadani inuu jiro ma durbaanka maalintaa dee la qabanayo shir weyne ama shir golaha dhexe la qabanayo ee la isu imanayo imika waa dugeydo maalin dhaweyd madaxweynuhu wareegtu soo saaray uu shaqaale ma noqon karaan xisbi ma noqon karaan horena dee waad noo ogeydo kulmiye waanu soo saari jiray qoraalada haddana imika waxa fadhiya kuwii bangiga ka shaqaynayey kuwii ka shaqaynayey dowlada hoose kuwii ka shaqaynayey wasaaradaha agaasimayaashii dee waxa weeyaan inuu dadku kaadir xusbiya u kala baxo xuquuqda qofka bini'aadamka ma lumin karto taas waa cimraan xuseen aadan telefishanka caalamiga ee star tv magaalada bowrama ee xarunta gobolka awdal